Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada muuqaal cusub. Biyuhu waxay qayb weyn ka qaataan caafimaadka qofka. Biyuhu wuxuu ka kooban yahay boqolkiiba 50 ilaa 70 miisaanka qofka qaangaarka ah. Haddaanu uu qofka cabin biyo, waxaa soo koobnaanayo waqtigu uu noolaa karo. Iyadoo la isku raacsan yahay cabista badan ee biyaha ahmiyad gaar u leedahay dadka, ay haddana dad badan oo aan ku baraarugsanayn faa'iidooyinka caafimaad ee cabista biyaha ayaa waxaa jira dad badan oo weliba cabista biyaha aan badsan. Biyuhu waxay gacan ka geystaan kobaca jirka. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan habka wasakhda looga saaro jirka iyo xididada kuleelka ee jirka. Biyuhu marka ay jirka ka baxaan oo ay raacaan kaadida, saxarada iyo dhididka, waxaa qasab noqonaysa in biyahaas dib loo soo celinayo ama dib loo soo cusboonaysiinayo. Qofka waa in uu marka u baahan yahay in uu cabo biyo, sharaab sida biyaha shaaha iyo cabitaanada noocyada kala gedisan, haba u badnaadee biyaha caadiga ah. Badanaa dhakhaatiirta ayaa ku taliso waxay bulshada ku siiyaan in ay badsadaan cabista biyaha oo xanuuno badan ay kaga baaqsan karaan, waxaana dadkaas qaarkood sidaas ku dhaqan galeen talooyinka. Qofka markuu biyaha badsado waxaa isku dareemayaa ama wuxuu iska dareemayaa caafimaad wanaagsan. Aniga ahaan biyaha waxaa igula taliyay dhakhtar in aan badsado biyaha caadiga ah. Cabista biyaha badan ee caafimaad ahaan waa sidee dadka biyaha cabo. Cabista biyaha waxay kaalin aas-aasi ah oo qofka noloshiisa ku difaacan karo cudurka badan ama cudurro badan. Xididka ayay qoyaan ama xididada. Qofka waxaa u furan cuntada qaar ka mid ahna waxay ka xiran yihiin, waana u daawo in ay ka mid noqdaan dadka biyaha cabo. Haddii aad biyaha badsato waxaa kaa yaraanayo daalka. Halkee buu jirka biyaha ka helaa? Jirka wuxuu biyaha ka helaa 3 ilood. 1. Cabitaanka ayuu ka helaa. Cabitaanka caadiga ah waa biyaha caadiga ah. 2. Wuxuu ka helaa cabitaanada kale. 3. Wuxuu ka helaa shaaha ama qaxwada. Waxaa kaloo jiro qof kale oo biyaha badsado weliba aadan dareemeyn, balse waxaa kaloo sii jiro qof cabitaanka badsado oo aad u isticmaalo. Cunada caadiga ah ee la cuno siiba qudaarta ayuu ka imaan karaa cabista biyaha. Xitaa cunada sida rootiga wuxuu leeyahay qayb yar oo dareere ah. Inta badan dadka caafimaadka qaba ee qaangaarka ah inta u dhaxayso 1.5 liitar ilaa 3 liitar oo biyo ayay u baahan yihiin maalintii. Marka uu qofka hiigsanayo inuu cabo cabitaan, ugu yaraan waa inuu cabaa 8 galaas oo biyo ah maalintii. Intaas waxaa sii dheer qofka sidoo kale inuu cabo cabitaanada kale sida aashitada, soodhada iyo cabitaanada kale ee laga sameeyo waxyaabaha macaanka ah. Halkan ayaan ku soo koobaynaa cashirkeyna. Wabillaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.